ee guriyada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo si wada jir ah u saxeexay heshiisii ay safgarad u midayn doona guddida labada gees ee naqshadeynta suuqa waaweyn iyo suuqyada dalka. Kooxkan oo ka qabsamay xarunta guud ee wasaaradda howlaha guudhulka iyo guriyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo horey waxaan halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guudhulka iyo guriyada jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdillaahi Abubakar Cismaan, waxaana hoosta ka xariiqay in xukuumadda iyo dowladda hoose wada shaqeyn leeyihiin, isla markaasna kala maarmi karin dowladda hoosena ka mid tahay xukuumadda. Isagoo sheegay in kulankan iyo safgaradkan yahay mid loogu danaynayo shacabkii dhibaatada kasoo gaadhay masiibadii suuqa waaheen. Waxaa kale oo wasiirku sheegay in ujeeddo kaliya laga leeyahay kulankan ujeeddadaasina tahay in dalkii dadka loo adeego, isla markaasna ummadda loo soo bandhigay wax dhibaato ay jirin, balse la isku maandhaafsanaa oo keliya shaqada iyo sidii loo qaban lahaa taasna xal wanaagsan laga gaadhay. Waad ogtihiin oo xukuumadda iyo dowladda hoose wax ka dhexay xidhiir wada shaqeyneed, dowladnimaduna waa qori, gacanta kuma maaranto madaxa, madaxuna kuma maarmo gacanta. Kulanka eegan amba isfahamkan aan halkan ku saxeexaynaa wuxuu daaran yahay si aanu ummadda Soomaaliland amba ummadda dhibaatada ay ku dhacday ee jahwareerka badan lagu riday inaan u soo afjarno maanta. Ujeeddo keliya aanu leenahay ujeeddadaas waxa weyn dalkan in loo adeego inagoo dhowrayna shuruucda iyo xeerarka dalka. Waxaa dhacay xoogaa jahwareer ay ku yimaadeen laba qodob soo kala baxay 24-kii bisha iyo 3-kii bisha si aanu ummadda Soomaaliland iyo ummadda dadka Soomaaliland jecel ay tashuushkaas ugu baxo. Waxaan maanta garanay inaanu anagu dhammaystiran haddaan nahay wasaaraddii iyo haddaan nahay maamulkii dowladda hoose caasimadda Hargeysaba inaanu ummad iyo gobolkaba inaanu ummadda usoo bandhigno in wax dhibaato jirta aanay jirin, isfahanagu jiray marka horeba. Dhinaca kale, intaas waxaa wasiirku ku daray in labada guddi ee muranka iyo jahwareerka keena ay kala ahaayeen guddida kasoo kabashada iyo guddida farsamada, islamarkaana mid walba ujeeddii shaqo gaara ay lahaayeen islamarkaana loo iswaafajiyey. Guddiyadaas midna waa guddidii farsamada, midna waa guddidii soo kabashada. Laba ujeeddo kala duwan bay marka horeba lahaayeen. Imikana waxaan isla garanay in la mideeyo oo shaqadii maadaama aanay kala maarmaynin la mideeyo. Waan u mahadcelinayaa maayarka iyo injineerada iyo barasaabkaba. Maayar Mogo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay lasoo gunaaday wadahadallo iyo xiriir muddo u dhexeeyey wasaaradda howlaha guudhulka iyo guriyada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Wadahadalladaas oo ku saabsanaa iskaashiga iyo dadaalinta dib u dhiska suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa lasoo gunaaday wadahadallo iyo xiriir in muddo u socday wasaaradda howlaha guudhulka iyo guriyeynta iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Wadahadalladaas oo ku saabsanaa iskaashiga labada dhinac iyo dardargelinta dib u dhiska suuqa waaheen ee masiibadii dabka ee gebi ahaanba baabiisay suuqaas 4-kii bisha 2022, waxaanay wadahadalladaasi ku dhammaadeen guul iyo safgarad. Annagoo tixraacayna warqadda ku taariikhaysan 26-kii bisha 4-2020 ee kasoo baxday xafiiska duqa caasimadda, ujeeddadeeduna ahayd magacaabis guddiga kasoo kabashada masiibada suuqa waaheen ka dhacday. Waxaa si wada jir ah loo magacaabay guddi ka kooban 5 xubnood oo loo xil saaray hogaaminta iyo hirgelinta qorshaha iyo qaabaynta barnaamijka dib u dhiska suuqa waaheen iyo dib u habaynta suuqa gobonimo. Waajibaadka guddigana waxaa ka mid a howlgelinta iyo hagista injineerada iyo xirfadlayaasha kala duwan ee ka qaybgalaya barnaamijka heer qaran iyo heer caalamiba, ururinta iyo iskudubaridka iyo qiimeynta afkaarta iyo aragtiyaha halabuurka aqoonyaha kala duwan ee dib u dhiska suuqa, dejinta qorshe howleed cad work plan oo lagu hirgelinayo hamiga iyo higsiga qaranka ee dib u dhiska suuqa waaheen iyo dib u habaynta suuqa gobonimo ee magaalada Hargeysa. Heshiiska kadib waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Sheekh Mudane Maxamed Cilmi Axmed, waxuuna soo dhaweeyey heshiiskan iyo safgaradkan ay gaareen labada dhinac. Bacda sanaa horta waa intaa la sheegay, waxa weeyaan hawshanna horta waxa weeyaan dadkeennu inta badan wax wada qabsiga waa ku fiicannahay. Arrin masiiba ay nagu dhacday oo suuqa waaheen ahayd dowladduna waa dowlad keliya, waxa weeyaan maanta hawsha halkaa ka dhacday mid keliya ka nahay. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa Amar Xasan Dool,